السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله ليال halkan ayaan hadda lugeynay runtii meesha waxaan arkay inuu dhismo ka socdo dhisaya dadkan shaqeynaya qarashkooda bixinaya birahan meesha galaya iyo shamiitadan waxa keenay waa shacab Soomaaliyeed dadkii meeshan deganaa ayaa waxay ku fakareen in wadadan oo runtii ay aad u dhibanaayeen yani bulshada maristeeda bajaajyada iyo yani meesha yani aad u jajabnay runtii markii sawir kama hayo marka hore si ay hadda waqti kastaan mari jiray meel aad u jaban bay ahayd marka waxay ku fakareen inay iskaashadaan dadkii dariska ahaa oo ay iska hagaajiyaan meeshan runtii waa wax aad oo dadkan Soomaaliya ku nool yani magaalo kasta ama hatta Muqdisho aan ka bilowno qof kasta yani dadkan hortooda iska hagaajiyaan oo laamiga hagaajiyaan runtii hadda qof kasta uu isxil qaamo waxaan awoodi karnaa inaan wadankeena aan wada laami ka dhigno oo aan aad u qurxino wadooyinkiisa walaalaha ya ووضعنا مقعد تلح عروضك شو دي عروضك قلت سوا ولا ليال قرش إلى ما يجي ولا حوله ما يقدر تروح صدن ما شاء الله صدن متر ضيعتك كذا وحكون بحي كون يزداد فقط يعني وأودان أنت دكان يعني إسكسور جدا إن إسكاك جابوا ولا ليال waxayno yihiin tusaale wanaagsan iyo walaalaha inoo yihiin ma sha Allah sana wadadka Soomaaliyeed oo dalkooda dhisanay walaalaha ma sha Allah runtii wax lagu farxo insha Allah aan rajaynaa walaalaha idaawanaya biidinillah idinkana ololahaas aad biroodaan oo wadooyinka kale ee jajabsan insha Allah dayactirtaan walaalayaal aad iska shaqaan shukran